Probably though he did it, probably though he did it. عادي متي ولا وقتي قاعد بسوي
bulshada hadii aan dux calanka ku suray bulshada hadii aan dux calanka ku suray diyadii ku cugta su'aali ugu celceliso halku aadigiidha halku aadigiidha almashada hadiyan dux calanka ku suray almashada hadiyan dux calanka ku suray niyadii ku cugata su'aali ugu celceliso halku aadigiidha halku aadigiidha halka lagu caweeyo halka lagu caweeyo lido lida cidhifyadeediyo ka waaye curbo wan agaa gubyooda xaggee caawa ku shida ka waaye curbo wan agaa gubyooda xaggee caawa ku shida aad un faraxsanahay waqtiga a soo qaadanay fiican maasha allah laakiin ani waxay u sahla adig sa u aragto si aad soo qaadan maasha allah sifiican yani waxaan jeclahay ani xata inaa waqti badan isii qaadano wallahi aad u faraxsanahay aniga xataa meesha dalxiiska ay geysay waxaas ani agteeda waxbi kama ahan dhaqaale ilaah isii markaa aniga waxaan rabaa inaa ani adi farxad isiiso ma garad markaa
فرحتي أنا فرحت أنا هلا مهيس أنا تاس كتبت أنا وقصو لسه أنا أذن وحرب أنا أنا ذكيت طالع قصو لست أنا وايد قضي لنكي جن وقصو بحه أذن وايبل قاد أنا لنكا قصو بحيسو مركو وحينو بغن إنه قفل بو لنكي سقط كي سيد يعني نو سيس على الحريش بكي جن على صنو بلن إيه مركا وان اسمه الدراسة هاي مكادو سيب حقول عليهم هاي مكادو سلام ان شاء الله رطول الهم حقول الهم الهم تاكد بلو كمرا هاي ان شاء الله هاي واي واي شرف